kooxaha dhaqanka ee ka jira deegaanada koonfur galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo ayaa xooga saaraya sidii ay ku horumarin lahaayeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyagoo sheegay inaysan doonaynin inay suulaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka in ciyaaro iyo hidaha iyo dhaqanka ay lahaay odayaalkii abwaanintu wal la weydii hidaha iyo dhaqanka la laba dhaqan leey dhaqanka in la dhumeeyo wal meelo ka jaro madhusum oo ciyaaro shal duun bal dheerib la raajarta bal oo jaari la raajarta bal saar la raajara bal beere la raajarta bal jaari la raajarta ciyaarootu ma in lama nooc afriyaajo ah oo geega gabalku nisakooy ma intan nisakooynay oo tum ka haafadood ee degmada Baydhabo oo inta ka kulmayeen may arintaasi uu arday u jeediyay ani lahaanagu hidaha iyo dhaqanka ciyaarogii isdhexgalkii bulshada marka intii arimaasi dib lahaanagu arintaas oo hagaaban gaabeeyay degmada Baydhabo eedna muhiim ka bulshada ani oo ciyaarogii lambarday may buu aha isdhexgalkii bulshada nabad qayb ku ata arday barnaamijkaasi uu